ومالين عن إيكارنو ومالين عن أورالين أنا حقوق الإنسان كا أه إن أنا هاوين كا ريجو بلان إن إيكا أم نيكالان أما كبت بابان تعدي إذا كدعا هيا دافعها كالدون جبلان وليش إيطابن مالموت أو أن أورالينا إن أنا هاوين كا إيسن لكر من واحد باتا هي واحد تعدي ليش إيطابن كالمالموت أي أنا كوسو أفتر دونالز هاوشي أن سوغلني هيك كهرتكا تعدي إذا لوكيس دا هاوين كا أما إن المال قليل هاوين كا سي أوغود بان لباتوين كوكودا أي هاوين كا رجبلان وحاوي هاوين سكتوون أو وحول با أو دعاه ك نسك كالميستا أما كقيم غاتا هذا واحد عي نوحاجرة هوان كنال ترويكا يباديها أو أنا قرنا هنا إن كجفت دبات أدوين أو أي جفتو إن أي دعبي محي هيدي إن هذا أو التاريخ هاي أما أسبوعي ده أنصاب لفني وحاجرة هوان عفسي فرب بنقبة أو كول ولسن أول وحي هوان بكبك تشرين dhibaatooyin ee geystaan argagixisada iyo dadka aan haweenka marnaba aan u naxeynin hadda waxa ku soo biiray oo maanta ay ka qaxayaan haween Soomaaliyeed oo ku nool Jubaland iyo carruurtooda ciidan la kordhigay oo ka baqayaan in ay halkaasii in gacan ka hadal inta ku dhaco ay maaragtay ay ka barakacaan halkaas waxa la yiraahdaa Ras Kamboni oo ah meeshii ugu nabadda badnayd oo ay gacanta ku hayeen wixii hadda ka horeeyay waxa gacanta ku hayay ciidamada Artemis waxa haddana gacanta ku qabtay ciidamada Jubaland maantana waxa nabad bay ku noolaayeen xoolahooday dhaqanaayeen beerahooday fulanaayeen malaygooday dabanaayeen noloshoodii caadiga ah ayay haysteen maantana waxa weeye haweenkaas iyo carruurtaas waxay u qaxayaan oo ula kulmi karaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya daafaha waxa weeye in ay ciidankii dawladda federaalka ay maanta soo kordhigeen oo ay dhibaato ku hayaan oo halkaasna ay maanta cabsi weyn ay ka jirto waxaan ku baaqaynaa Jubaland nabad waaye haweenka baadiyaha jooga kuwa ariga dhaqanaya kuwa beeraha falanaya kuwa suuqa ganacsanaya kuwa maxay ahayd guryahooda iska jooga intaba cabsi la'aan ay ku joogeen laakiin asbuucii ugu dambeeyay waxaan soo gaaray walwal fara badan iyo cabsi fara badan oo aanan qabin sanadihii aan soo dhaafnay oo waddanka la nabadeeyay oo shabaab laga saaray meelo badan oo amniga la sugay oo dadku niyadooda ay fiicneen waxaan ku baaqaynaa inaanan haweenka iyo carruurtana laga barakicin waxaan ku baaqaynaa bulshadii dhibaatada soo martay xooluhu ka dhamaadeen abaarta ku dhacday biyo baxa ku dhacay ee aanan maxay haysanin nolosha la daalac dhacay waxaan ku waan sheegaynaa inaan maanta loogu darin qax iyo dhibaato iyo inaanan la faragelinin amnigooda ayaana ku baaqaynaa annaga ka wasaarad ahaan waxaan xaqta aan hayna carruurta iyo haweenka waxa wax laga weydinaya dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka waayeelka ah xaqta dadka daatada aruuriyay oo haya annaga wasaarad ahaan waay waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo u taagan inay nabadda ka shaqeyso inaanan dadka la barakicinin inaanan haweenka la barakicinin in maanta degmooyin dhisnaa oo nabad ahaa oo shaqeysanaya maanta ee haddana ay xeryo kale ay ku noqdaan maxay ahayd barakac ay ku noqdaan buulxaaji baan ognahay dadkii kasoo barakacay inay magaalada duleedkeeda ay ku yihiin maxay ahayd barakac ku yihiin kuwa biyaha kasoo kacay baa magaalada duleedka Kismaayo barakac ku ah yaa loogu darin Ras Kamboni iyo degmooyinkii nabadda ahaa.